shirkan jaraa'id oo aan caawa ku qabanayo magaalada Loosmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo ku saabsan dagaalka ka socda deegaanka Xanaanbuure iyo deegaanada ku teedsan oo runtii muddo deegaankaasi ka jiray. Waxaan marka hore rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee deegaankaasi ku dagaalamaya dhibaatada xoogani ay ka dhex taagan tahay. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana inuu u booga dhayo sida ugu dhaqsiyaha badan, inta ku hanti beeshay dagaalkaasi oo dhibaatadu ay kasoo gaartay xoolahoodiina ay ku burbureenna. Waxaan leeyahay Ilaahay badal khayr qab ha siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu baaqo dadkaasi inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wada dhalashada iyo waxa la isku yahay, iyo dadka oo aan kala tagayn oo ah wiil iyo abti, wiil iyo adeer, inay runtii wada hadlaan oo ay ishor fadhiistaan, isla markaana waxa dhex yaala ay ku dhameeyaan wada hadal. Dadku markii ay wada hadlaan oo ay ishor fadhiistaan, waxa imaanaysa in xal la gaaro. Xalkuna waxa uu qayb ka yahay in dadku ay wada noolaadaan. Noloshuna waxa ay ku jirtaa in dadku runtii inay mar walba Ilaahay u laabtaan oo ay alla kacabsiga ay badiyaan, isla markaana fitnada iyo dhibaatada deegaankaasi ka jirta la soo afjaro. Innagu ka maamul ahaan waxaan muddo u taagnayn xalinta xiisadaasi colaadeed oo deegaankaasi muddo dheer ka taagnayd, laga soo bilaabo 5-tii bishii shanaad oo ay colaadaasi bilaabatay. Waxaana intaasi gudoomiyaha degmada iyo madaxda kale ee maamulka caasimadda ay ku howlanaayeen sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi. Dadaal fara badanna ay geliyeen, bilo fara badanna ay u jiifeen deegaanadaasi sidii dadkaasi walaalaha ah la isku soo horfadhiisi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qarabka sida qaybahooda kala duwan waxa ay dadaal xoogan geliyeen in xiisadaasi lasoo afjaro, balse ma aysan dhicin oo laguma guuleysan weli. Waxaan rajaynaynaa marka dhammaanteen annagoo markaan haddana iswada kaashanayna inaan u istaagno sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha dowladda Galmudugna mar walbaahi waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa. Gudoomiyaha degmada iyo dhammaan shaqaalaha maamulka caasimaduna waxay diyaar u yihiin inay arrintaas ay u istaagaan, dadkaas walaalahana xaaladooda si hoose loo galo, isla markaana xiisadaasi lasoo afjaro. Dhowaanna deegaankaasi saacadaha soo socda hadii Allah wada loo ogolaado, waxaan rajaynaynaa inay tagaan ciidamada dowladdu, dadkaasina ay kala dhex galaan. Intaas waa inta aan rabo inaan ka iraahdo iyo nabadda in laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa dadka waxgaradka ah ama nabadoonnada ah ama siyaasiyiinta ah ama dhalinyarada ah colaadaasi ay xanuunka ku hayso, waxaan ka codsanayaa iyagana inay waqtigooda geliyaan sidii colaadan foolxumada ah dadka wada dhashay ay isku dilayaan sidii loo soo afjari lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan iyagana baaq u diro dadka siyaasiyiinta ah ee doonaya inay colaadda deegaankaasi ka jirta inay kuraas ku raasadaan kuna gorgortamaan, isla markaana carqaladeynaya gogolaha dib u heshiisiinta ee horay ku dhacay ha ahaadeen kuwa hadda socda iyo dadaaladooda sidii ay u guuleysa lahaayeen ha ahaadeen. Waxaan dadkaasi leeyahay Ilaahay ka baqa, ka daaya deegaanka iyo dadkaba dhibaatada aad ku haysaan. Madaxweynaha dowladda Galmudugna waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan mar walba u taagannahay inaan qaadano amarkaaga. Haddaan nahay madaxda maamulka caasimadda, waxaan kaa codsanaynaa marka dadka noocaasi u fakaraya ee doonaya inay siyaasadeeyaan arrimaha deegaankaasi ka jira iyo dhibaatada deegaankaasi taalla, inaad adiga laftigaagu inaad waqti fara badan inaad geliso dadkaasi, inaad ummadda ka dhex bixiso oo aad ka dhex qabato. Qofka raba inuu kursi deegaankani ka qabta, haddana raba inuu dadkii isku dhibaateeyo oo ugogashii
دیبو هشیسینت دیگر کانی هری لودیگی عرقل دی. یه هد در میده تالان ربع اینو کوگر گرتمو. و داد که افدوب او هست. داد که لف کنن عاصم حلن نه ایله کعبسو. ها هد شخصی اما ها هد این کوه. داد کنن عاصم فکری حلن نه مرکله. ایجو ود جرای ایله کعبسدا. داد که میشه سکوت کلمه ای ادی گذا و دادن ایو. و داد و داد رشی من اهم داد که لگا گن عصی جرای ادی گذا. حنون فر بدن ای رنتی نگاه هیسا. وأنا لم أقول إن ذاتك واردك المو دي مارتي ماشاس كل إنتان كوا كلها وعمان السيدو كلا وحن إلهي كبر إن مركا هذا الكيجة عن سوق بقبيه وعن ربائنا وكسو عرورية إن إلهي علادة سنقصو أفجرو نبضنا ونقبدلو قد هنتين إن الأوض استغنار جيهنا